Daha kalbi ya kayek mafugo we daha kalbi ya kayek mafugo wahali ya ragfu. Hello hello assalamu alaykum khairi barwaqa ndir chine wa fadhi absiya so dhawaada qaybti sagaalad emsa silki jacaylka ahaa ee maxaddo waa tahay waxay inoo maraysay maxaddo iyada oo ay luka murqacatay gabadhii milko iyadoo ay habeenkii ballansanaayeen iyadii bilay inay cashaysu raacaan cashadoodii ugu horreysay officialka ahayd balse markii ay dhaawacantay maalintii markii ay orodkii aadeen joogtada ahaa ee ay sabti kasta isu raaci jireen wuu soo qaaday uu emergency-ga geeyey laakiin uu yiri cashadeenu halkii bay kasii soconaysaayo private chef soomaali ah uu gurigiisa casho ugu kariyey dadkana cashadii usoo qaaday oo gurigeeda ay ku wada casheeyeen waxayna inoogu dhammaatay iyada oo ay markii bariiskii dhadhamisay milgu aada ugu heshay tiri ma soomaaliba bariiskani uu yiri haa marka waxay inoogu dhammaatay iyadoo milgu ay weydiisay sidee adigoo 50% Soomaali aad iga soomaalisan tahay waxaagoo dhammi maarata soomaalinimadaadu waa cajiib sida aad you're so into soomaalinimada nacam soomaalinimada sida aad maaragtay ugu hanqaltaagtid ama interestedka aad ugu tahay dabadeetna uu ugu jawaabay bile waxaa laga yaabaa adigu soomaalinimadaada inaad hubtid oo isku hubtid laakiin anigu soomaalinimadaydii aan weli raadinayo oo markaa ay gacanteeda gacantiisii oo saamiiska u taala gacanteeda saa u dul saartay saa dabeetna gacantiisu qabsadeen halkaas inoogu dhamaatay waxaynu ka bilaabanaynaa markaa halkaas sheekadii way sii socotay oo demiiskii bay fadhiyeen cashadoodii bay sii wateen milka waxay weydiisay markaa bile in uu uga waramo aabihii qof sidee weeye aabihii xaguu hadeer joogaa mala joogaa reerka etcetera waxyaabahaas oo kale bile cabaar buu yaro aamusay markaasay waxay ku tiri you don't have to tell me anything unless you feel comfortable qasab maaha inaad maaragtay iga warantid haddaana maaragtay doonayn inaad dee maaragtay ka hadashid arrintaa marka bilow wuu yaro aamusay wuxuu yiri maya problem maaha inaan kuu sheego waan kuu sheegaya laakiin in yar waxaan u baahanahay inaan isu diyaar gareeyo bilow markaa wuxuu u sheegay in aabihii sanadkii 1982 dowladda Soomaaliya ay usoo dirtay Maraykan inuu masters ka qaato UCLA jaamacadda UCLA oo loo yaqaano UCLA baa loo yaqaanaa laakiin waa University of California Los Angeles waa California's university system kordhino meelo kala duwan oo California bay ku yaalaan tani waata Los Angeles ku taala UCLA Los Angeles bay u taagan tahay LA dadtana wuxuu yiri economy bay ahayd inuu barto oo dadna wadanka ku noqdo laakiin he was so brilliant nin aad u maskax badan buu ahaa interestkiisuna runtii may ahayn economy wuxuu doonayay waxyaabaha la xidhiidha bini aadanka maarata the study of bini aadanka sida anthropology iyo sociology oo kale markaa markuu masterskii dhammaystay wuu iska sii joogay PhD diisii buu bilaabay oo anthropology ah waa cilmiga barashada ama qeexida bini aadanka iyo sida aynu xisugu nahay dadtana wuxuu bartay buu yiri hooyadayo medical school iyaduna ka dhiganaysay UCLA oo markaa haysatay ardayda maaragtay Black Student Association-ka madax u ahayd ardayda madow ee jaamacadda dhigata ayay madax u ahayd markaa oo activist ah very afrocentric iska ah dadka maaragtay blacknimadoodiiyo madownimadoodiiyo maaragtay afrikaanimadooda hadii jeer doon doona ee raadiya waxyaaba badan bay markaa iskaga mid ahaayeen bay ahayd buu yiriyo aabaha iyo hooyadayo isna he was in search for the bini aadankii siduu wax isugu yahay iyo identity was very important to him maaragtay isaga iyo iyadana sidaasoo kale markaa markiiba labadoodii wax badan bay iskaga mid noqdeen way isugu dhacday way isbarteen dadtana way iskuursadeen buu yiri iyagoo jaamacaddii weli dhiganaya maadaama aabahay maadaama labadooduba ay study the long term order ay meesha ka dhiganayeen
abahay xogaa yaro religious buu ahaa, nin diinta aada ugu dhow buu ahaa. Marka hooyada wuxuu ku yidhi aynu isguursano, maaragtay in badan isma dheed karay karno maadaama aanan ugu haynin muslimna, dadna way isguursadeen buu yidhi. Lix sannadood bay dib usii joogeen, hooyaday medical schoolkii bay dhamaysay, isagii PH D-dii buu dhamaystay. Dadna hooyaday mar walba waxay usoo socotay gobolkan Washington oo ay u dhalatay, waa ay reer ladan bay ka timi. Clinic iyadu iska leedahay bay doonaysay mar walba inay furato, oo ay weliba maaragtay black community-ga Seattle ay caawiso dadka madowe eriyadan degan oo mar walba dee ka dan yar dadka kale, ay caawisana way doonayso clinic-geeda qayb kamida ay iyo maalmo kamida ay ugu tabarucdo inay daweyso dadka danyarta. Markaa meesha kaliya clinic-ka furanaysay, maaragtay reerkooduna u ogolaa ula diyaarhaa inay u furaan halkan ay ahayd. Marka wuxuu yidhi aabahayna wuxuu apply gareeyey University of Washington oo markiiba si hawl yar kusoo qaadatay as a professor. Halkan ay usoo guureen, halkan markii ay soo degeen buu yidhi waxay kadib hooyaday uurba yeelatay. Markay halkan usoo guureen wuxuu yidhi islamarkiiba hooyaday wax walba diyaar bay u ahaayeen, clinic-geedii baa loo furay, guri baa loo sii diyaariyey, gurigii maaragtay gurigan aan deganahay, aabahay dee shaqaa usii diyaar ahayd markay soo guureen. Nolol qurux badan baa diyaar isaga ahayd buu yidhi, laakiin aabahay mar walba meel baa qoolanayd, waayo wuxuu mar walba ku hamiyi jiray oo u jeclaa inuu dalkiisii hooyo ku noqdo oo maaragtay isbeddel ka dhaliyo. Waxaase caqabada ugu weynde ku keentay maadaama isagoo weli ardaya uu dhacay civil war-kii oo ay ku adkaatay inuu noqdo, dee maadaama hooyadeena ay isjeclaadeen oo isbarteen, marnaba kamuu niyad jabin inuu dalkii ku noqdo oo maaragtay dee isbeddel iyo wax ka shaqeeyo oo maaragtay dadkiisii caawiyo. Dabadeetana wuxuu yidhi adigu in muddaa hooyaday waxay celceliso ku tiraahdo dhibaatooyin baa dhulkii ka jira, shaydaadka iska naar, bal inta wax isbedelayaan dee maaragtay hawshaadan iska sii wado oo maaragtay iska sii shaqeyso oo maaragtay dee reerkeena aynu dhisanno. Wuxuu yidhi wuxuu unbaa mar walba si uga maqnaa aabahay, kadibna adigu ishayn kari waaye shirkii cartaa ee 2001-kii ka dhacay, 2001-kii ka dhacay magaalada Jabuuti ayuu aaday buu yidhi aabe, yidhi waan ka qayb gelaya hooyana waxba kumaysay adkayna waayahay bay tiri bal aad. Isaga niyadiisa markaa waxa ku jirtay inkastaan hooyaday la kaashan, haddii maaragtay dee ay suurtagal noqoto oo position fiican uu helo inuu dalkii ku noqdo, aadna wuu ugu hanweynaa intaasi dhici doonto. Wuxuu yidhi wax dhacayba aabahay wuxuu soo noqday isagoo disappointed, isagoo runtii ay aada iyo aada uga jajaban tahay oo muraaro dilaaca oo almost iskuba buuqsan ayuu soo noqday. Hooyaday uu diiday wax badan baynu uga waramo la wadaago wixii dhacay iyo wax hadda kusoo dhacay. Depression buuba galay buu yidhi aabahay, somehow wax ku dhacayba waxbaa ku dhacay aanu shirkaa kaga soo kabanin. Depressionkii iyo ciilkii iyo maaragtay disappointmentkii kamaba soo kaban buu yidhi aabahay, wadna xanuun buu yeeshay. Adigu 2 sano kadib markuu shirkaa kasoo noqday sanadkii 2003-dii wuu dhintay buu yidhi aabahay, wadna haystaagi isagoo horta. Anigii hooyaday buu we were heartbroken buu yidhi aabahay, aad baanu close u ahayn, aabe aada u fiican buu ahaa runtii oo maaragtay aanu aad isugu dhoweyn. Hooyadayna they had a beautiful love story, aad bay isu jeclaayeen, xataa way isu soo ekaayeen buu yidhi, waa la isku dacaydeen jiray, waxaa loodhan jiray labadiinuba waxa u egtiinna walaalatiin, inkastoo iyadu iska dhal tahay oo isagu Soomaali pure ahaa, haddana nin cas buu ahaayo runtii quruxna u dhashay. Sawir buu la wadaagay isagoo moral u eg ba aabihii, nin aada u qurux badan oo timo keerliyah oo saa u yara taagtaagan leh oo GQ magazine inuu ku sawiran yahay oo kale aada moodo, waad garataa markaa in uu aada aabihii ugu soo egeegyahay, maadaama hooyadii aabihii suba soo egeegyihiin. Marka hooyaday wuxuu yidhi run ahaantii kamaba soo kabaninba, taasina waa ta keentay anigu inaan somehow sidii aabahay oo kale aan anigii halkiisii waxaad moodaa inaan haddeer ku jiro raadraadinta soomaalinimada. Hooyadayna taasi aada bay u welwelgelisaa, waayo waxay ka baqdaa
aan in daasadiisii oo kale noqdo oo aan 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 soomaalinimo iyo raadiyo oo maaragtay marka way ii walwashaa buu yidhi. Runtii aad bay ugu murugootay arintaa. Milgo way tiigsatay, way hagaraysay, way ishagarayeen, cabaar bay ishaysteen, ilmaa isku soo taagtaagtay bile, iyadiina ilmaa isku soo taagtaagtay, midba midka kaluu ilmadii ka masaxay. Inakeen bay tiri fadhiga tagnayo, fadhigii bay adigu isu raaceen, album bay usoo saartay, iyadna sheekadeedii bay la wadaagtay aabaheedii hooyadeed oo iskuul loo soo diray iyaguna, oo ay labaduba iyagoo jaamacad dhiganaya isbarteen, oo ay California ku dhalatay oo California ku kortay, reerkeedana ay iyadu ugu weyn tahay. Adigu runtii aad bay isu barteen. Wuxuu weydiiyey markaas sababta keentay inay computers iyo waxaa barato maaragtay. Waxay tiri weligay sidaa waxaan iska ahaa more technical qof ahoo xisaabta iyo waxyaabaha aad ugu fiican, science-ka iyo waxyaabaha, waanan ogaa mar walba inaan doonayo inaan waxyaaba engineering iyo waxyaabaha ku saabsan aan barto. Medical school iyo engineering labadaasun bay ahayd bay tiri, laakiin waxaan door biday more engineering-ka weliba waxbarashada computers-ka. Number one-na sababta ugu weynna waxay ahayd because waxaan doonayay adduunka inaan wax weyn kaga tago, isbedel weyn oo la taaban karo inaan bini aadamka uga tago. Sida keliyan ku samayn karayna waxay tiri waa anigoo computers. Markaas yidhi aniga qudhaydu sir baa jirta, aan doonaya inaan kula wadaago lawyernimadayda. Just waxaan dadkun baan ku caawiya, ma oga day inay baadhay oo waxaan oo dhan la socotay iyaduyo ay ninka in muddaa daba socotay. Marka wuxuu yidhi laakiin anigu I have my own company baan leeyahay, maaragtay isaguna computerska iyo waxaa ka shaqeeya. Dib baan iskuul ugu noqday markaan low schoolka ka baxay, oo aan u bartay programming iyo waxaasaan bartay. Marka I have my own company hadda arto startup ah. Markaasay this much bay isku qabtay inay tiraahdo I know. Marka labadoodiiba way isugu dhacday adigu cabaar markay sheekaysteen ay runtii aad isugu furfurmeen wax badan bay maaragtay iyadu aad bay wax badan uga ogeydeen, kastoona ogeyn aabihii iyo maaragtay dee waxyaabahan u gaarka ah. Aad iyo aad bay habeenkii isu barteen Milgo iyo Bile, cabaar bay qosqosleeno maaragtay isyaro dacdacayadeeyeeno intay qososhay oo wejiga gacanta iska saartay ayay timaheedii dib xaggaasaa ugu yaro tuurtayoo markay timaheedii saa usoo celisay saa ugu soo hagoogmeen ayuu intuu saa weegay oo isna qoslay ayuu ku yaro dheegagay. Markuu ku yaro dheegagay labadoodiiba isku yaro dheegageen ayuu wuxuu qaaday timaheedii intuu saa u qabtay uu sidaa labada dhigood dabadooda ugu mariyay, markaasay yaro qajishay hoose. Waa anigii idin sheegay heesii way iga dhammaadeen, laakiin beej ka mid a heestii maandeeqe sidii hogo sharxo kaabaan idinka ka tegay aaye oo Bile ku saabsan Bile beejkii ahaa oraalo dhame walaahi badasiye ibaga baxay lamoodiyo ragaa u horeysa sidii hogosha runka adunbay ilaaceen sidii hogosha runka adunbay ilaaceen. Love is beautiful. It really is beautiful. You have to be lucky to even experience. Yeah, hatta one time in your life. It's such a privilege. Love you, khair bada nirjaniya. Love you, khair bada nirjaniya. Love you, khair bada nirjaniya. Daha kalbiga kayek mafugo. Daha kalbiga kayek mafugo. Wahaliya ragu.